Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu madaxa xukuumadda ee Galmudugga Sheekh Maxamed Shaakir uu kala hadlay shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waa kan mar kale wariyaha cad. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kulan xasaasi ah waxa barqanimadii maanta oo uga bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira shaqaaqada ama isrisaasiinta xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kadib markii xalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalku halkaasi gaaray. Kulanka oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlaya sidii markaasi waa kulanka oo albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlaya sidii markaasi loo xaqiijin lahaa cidda ka dambeysa isrisaasintii xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale in aanay mar kale soo laaban. Kulanka waxaa kale oo looga hadlayaa arrimaha guud ee Galmudug iyo sidoo kale xildhibaanadii dhowaan Ahlus Sunna wal Jamaaca ay ku dhawaaqeen ee 20-ka ahaa lagana siiyay qoondada baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa waxa uu yeeray hoggaanka Ahlus Sunna wal Jamaaca oo ugu horeeyo Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Haatee warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in hoggaamiyaha Ahlus Sunna wal Jamaaca Macalin Maxamuud uu ka biyadiiday in uu la kulmo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre isaga oo markaasi la sheegay intan iyo xalay oo markaasi jireen wadahadal ku aadan in arrintan laga tashado, hase yeeshee Macalin Maxamuud uu diiday kuna gacanseeray go'aanka ku aadan la kulanka ra'iisul wasaaraha iyo inuu kala hadlo rasaastii xalay laga maqlay magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena Sheekh Maxamed Shaakir iyo ra'iisul wasaaraha ayaa kulan xasaasi ah kale xaaladda Dhuusamareeb iyo sidoo kale shaqaaqadii xalay ka dhacday iyadoo la filayo in saacadaha soo socda ay ka soo saaraan war ku aadan cidii lahayd mas-uuliyadda wixii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada ayaa xalay kacday kadib markii fiidku hore ra'iisul wasaaraha oo gaaray ay halkaasi isrisaaseen ay ku dhexmartay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ilaalada ee xarunta Injii ee ay ku sugan yihiin hoggaanka Ahlus Sunna wal Jamaaca gaar ahaan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir Cali wa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ayaa waxa uu markaasi muhiimaddiisu ay tahay in xal looga gaaro shaqaaqadaas iyo sidoo kale in la helo cid qaadata mas-uuliyadda rasaastii xalay ka dhacday Dhuusamareeb. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda kulan wadajir ah waxa ay ka leeyihiin dooda miisaaniyadda 2020-ka dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyn doonto. Kulankan waxaa si wadajir ah u shir gudoominaya gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadda ka socdaa xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taalla madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana ay si weyn uga doodayaan miisaaniyadda 2020-ka oo koror aad u weyn laga dareemayo isla markaana dowladda Soomaaliya la filayo inay ku shaqeynto. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo labadii sare la soo dhaafay dowladda Soomaaliya hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku guuldareysatay in xisaab xor loo sameeyo miisaaniyadii la isticmaalay labadii sane ee la soo dhaafay. Waxaana hadda uu socdaa ka dooda miisaaniyadda 2020-ka dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyn doonto iyadoona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan miisaaniyadda sanadka maalinta beri bilaabanaya dowladda Soomaaliya ay ku shaqeyn doonto. Madaxweynaha Kuuba ayaa dhigiisa dalka Kenya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya waxa uu kala hadlayaa dhaqaatiir Al-Shabaab ay ka soo afduubteen gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa waxa uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ana madaxweynaha dalka Kuuba Miguel Díaz uu sheegay in wadahadal dhinaca qadka telefoonka ah uu dhexmaray isaga iyo sidoo kale madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Ana ay ka wada hadleen sidii dhaqaatiirtaasi Kuubaanka ah ee la qafashay xurriyadooda ay u heli lahaayeen. War uu qoraal ahaan u soo qoray oo uu soo dhigay bogga rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay waxa uu ku xaqiijiyay maanta oo talaada ah in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xaaladda dhaqaatiirta iyo sidoo kale sidii ay xurriyadooda ay u heli lahaayeen.
magaalada Mandera ee duuladka dalka Kenya ayaa bishii Abriil sanadkii dhamaaday si dhamaanay 2019 waxa laga afduubtay dhaqaatiirtaas iyadoo dalka Kenya ay shaacisay in labada dhaqtar lagu hayo deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa waxa uu sheegay in uljeedka magaaladaas ay u gaareen ay tahay sidii golo deegaan loogu sameyn lahaa degmada Diinsoor oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale safarka wasiirka waxa ku weelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan sidii golo deegaan looga sameyn lahaa degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Bay, ugu horeeyso degmada Diinsoor. Diinsoorna muddooyinkii meel raayin ka dambeeyay isbuucidan ku socday sidii lan ka dhisi lahay bulshada golo deegaan oo ay isku doordayaan taas oo xaqiiqdii meel raayin bulshada ka amaanayeen sida wanaagsan oo hanno waayeen shaqadaas oo horey ban si socotay iyo meel raayin qayb ku mid ah aanan iyo wasiirka insha Allah taala maalmaha una roogna way nagada doonana maarmo una wada tashi iyo bulshooyinka qaybooda Sheldon iyo qabaailada deegaanadan sidii si nabadgelyo oo wanaagay Soomaalnimo ee walaalnimo iyo ka qaybsada lahayn ee nimka guuleysada lahayn dawladda Koonfur Galbeed sidiisan wada ogdin madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Aziz wayba ku go'naamay wasaaradda arrimaha gudaha ka taageerahay sidii golyaasha deegaanka guud ahaan lan ka dhisi lahay ee dhamaan degmooyinka Koonfur Galbeed ilaanka maasiin madaxweynaha sidii wasaaradda garabanka si ahay asaaso kale mayba faday intii uu baaqan jeedina una erna siyaasiinta ka mashquulsan mararka barisho waxyaabala nin roogna aan aragayna wanaagyada la qabadahay dawladda Koonfur Galbeed maalin ahaan miin surun sidii bulshadii lan ka adeegin lahay dareema kortan maamulka deegaanka Wasil ee gobolka Mudug ayaa waxa ay dalbadeen in booliis ciidamada ah loo sameeyo deegaanka si ay u kala dhexgalaan maleeshiyo dagaalamay. Kadib markii shalay maleeshiyo hubaysan ay ku dagaalameen deegaanka Wasil ee gobolka Mudug ayaa waxa gudoomiye ku xigeenka deegaanka soo la hadlay warbaahinta dalsan u dalbaday in ciidamada booliiska loo sameeyo si markaasi ay uga hortagaan isku dhacyada nooca oo kala ah oo mararka qaar ka dhaca deegaanada Mudug iyo Galgaduud. Anagu ciidan booliis oo deegaanka lay ma joogo, waxa dadka kale eriyaa waa dadka baamilada iyo qabaalaydka iyo adeela kuriye maati iyo dadka dhalay dadka dhalay waa u shaqnay hebel waa naqaana hebel saas wax yeelaa walaal ma aanu wiilkaaga qabso wiilkaaga saxso baasan ka qabo ayadoo way ka difaacan tagtay waxa la wiilkay waa ay sheekh haba meel buu ala ka wardiya bisaas bi qabta marka anagina awood aan ku qabanno manifin oo hadda awood u sheegano aan hor isticmaalno ayadii waa ku imaanay marka dhibka jira wuxuu yahay laama cadaalada meesha shaqeeya jirin ama laama booliska oo garsoor oo ka madax banaan deegaankan oo qofka hadda maanta qabatid isku ku soo raacanay oo sharci aan marsin kirtay dadka hadda islaayo qoriyo tartii soo wataan aw abi karaan oo sheelan karaan maxkamayn karno dawladda Soomaaliya iyo maamulka degmada wax ka cusana arinta tan ma gacsiyan si booliis deegaanka la asaaso dadkana sharciiga loo hormariyo iyo dhaqan ay loo soo dadka ka dhintana way u yartaan oo way jiraan wax ilmaheena wax ilaayay marba ramna anaga maamul ahaan waa noo yaraan ilmiheena wax ilaayay kuwa ilaayay waa kuwa maskaxdala kuwa la laayay maskax ma lahayn waxaan rabnaa marka wixii wax baara in la keeno booliiskii marka yimaadeena waa nama wada maqanba waxay ka qaban karaan la arag gudoomiye ku xigeenka deegaanka Wasil ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayuu ka ahaa. Wararka Soomaalida ayaan halka kaga talaabeynaa markan wararka Soomaalida banaanka ka hayaan aadeena dhowr kun oo dibadbaxyaal ah ayaa maanta isku soo baxay banaanka safaaradda Mareykanka ee Baqdaad si ay u cambaareeyaan duqeymo ay ciidamada Mareykanku ay la beegsadeen Maleeshiya iyo Iran ay taageerto ku sugan dalalka Iraq iyo sidoo kale Syria. Duqeymahaas oo dhacay Axad ayaa dhaliyay carar iyo cambaareen ka timid saraakiisha sarsare ee dalka Iraq ayaa yeeshay dawladda Mareykanku ayaa difaacday ficilada waxaana ay ka digtay in mar kale ay weerar doonto. Uma ogolaan doono Iran in ay ku baxsato in ay Maleeshiya hoostaga u adeegsato in ay ku weerarto danaha Mareykanka, waxaa sidaas wariyaasha u sheegay sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Mareykanka.
duqeymaha Mareykanka ayaa beegsaday baqaaro hubka lagu keydiyo oo ku yaala dalka Iraq iyo sidoo kale Syria, waxaana halkaas la sheegay inay ku dhinteen 25 qof.